سن بلد وين؟ ولا ولا يقانا المكالمة تصل دوري إلى 6 توصل بسوق كوتشرتي مالا شيكة دي دون بالغا يا باين حلقة صوير الصوير هذا القاضو قفكي على السقالة دو هايستا معان مقرين وقتي قاس بايد كوريا استقال بقول ايو تطبعات تنكيو انو مغالب اللي هدو بلد وين بارو لمي انا سوو تشري معلمين يا عرطي ايو كوح ملتريا برنامج حنونينا رواية حنونينا وقتي ايو وداد كي تكي تالك قابصة ايو مركب علي كوبولو دو اوردن هلو بحوان لسو حنونيو مركا عندنا سكول لورن كده دقحتور او سكندري يوكي على حمل أردتي سيبا لودني أنا قاعد كتيري رقم ماشي مالي حسن الشيخ مومي قاعد كتيري صلاة بحبيب كده صلاة دربي هسا قاعد كتيري محمد ورسول الله إلى هذا اسمه هسا عبد الكريم كير أدور رقم وين وعين كاسو سوغان تكو عنا نوعين إيو أرتي إيو كوحدا بيوسي كتومي بيوسي كتومي سير وايد كتومي سير ملتيريا marka annagu markii hore bay dhabaan tagnay bay dhabaan loo tiray school walba gobol baa loo tiray annaga gobolkiina loo tiray bay dhabaan markii bay dhabaan soo dhameeyay ayaa leeyahay bilad weyne schoolkii loo tiray muu tagay idinku xagaa ka soo wareegay bilad weyne taga marka bilad weyne aanu habeen habeenimo soo galay habeenkii markaa waxaa naloo nala siiyay meel hanuunina halkii baan iska seexanay aroortii way tooseen dadkii anigu keligay hurda ayaa laba macalin oo markaa bilad weyne wax ka dhigi jiray waanu isniqilay igu yimaadeen meeshaan go hurda way tooseen marka maqaayad webiga shabeelle magaalada ku taalo maqaayad ku taalo webiga qarkiis ayay geeyeen halka baan ka quraan dibadda waxay waxaan soo tusinaa buundada la yiraahdo liiqliqato webiga magaalada ku dhex yaalla waa bridge ama buundad maxaa halka laga yiraahdaa boonkaas oo aan baabuurta ma martee dadku baa maro waa mid qoriyo waxaad doonaysaa handuulka baa halkan yara carruurta loo xidho maradan loo xidho maaragtay marka la seexinayo exactly waa sidaas oo markaa aad bay u kooban tahay oo dabeetana markaa lagu dul socdo laftiga labada gaftiinu bay ka xidhan tahay oo maaragtay inteeda kale saasay isaga lulataa mugti biyuhuna wabiguna wuu hoos maraya liiqliiqataleeda waa caan waxaan ku soo tusaynaa buundada waxaan buundadu ima cusbo maanta beled weyne iguma horeyso dhowr goor oo hore ayaan idi waxaan leeyahay okay hadaba iskuulka secondariga cusub ee laga dhisay wabiga dhinaciisa kale lakeenan oo halkaas iyaguna macalimiin ka yihiin laakiin waan iska soo raacay magar buundadii sidaa u soo koray ayaa inkastoo aan buundada hore u arkay haddana dee qof magaalada degan iyo qof kuleba markaa yimi isku xiisamaahe waa yar hakadayo xagga hoose xoolaha ka cabaya dad baa ka dhaansanayo markaa iyagina way gudbeen oo dhir dhinaca kale ku taalay soo istaageen anna cabaar baan markaanu dhinaca ka soo koray cabaar baan iska yar daawaday xoolihii iyo dadkii iyo kuya maaragtay xaggii hoose weyigii uu ka hooseeyay abaab ka saaw taawaday waa sidaa u daa sidaa sidaa waan baan dabta istadbay waxaan si dhaqaaq oo ilmadii ka dabta gaftim ki aan buundada ka joogay mooyaane dhinacii kale ayay gabadhi ka soo kortay boonkaas bridge-ka waa goor subaxa 9:10 gabadha timo dheer bay leedahay timuhu waa u furfuran yihiin xagga dambana cadceedii baa timaha ka haysa dabeedna istadabkii aan istadbay sida dhaqaaq waan dhaqaaqi kari waay walaabu halkay gabadhu ka soo wartay ilaa albaabkaasi ii jirta qiyaastii dabeedna waxaan isidi falow hal ama laba ma ku tiraahdaa gabadha iyo war gabadhaa soomaaliyeed waa la iska yaqaano hadday doonta markay ku caahaysaa aniga intaa naftaydiibaa murmaysaa waxbaha ku odhanne intii aan murankii intaan ishayeebay gabadhii soo dhowaatayo dabadna inaan faduul meesha u taagin habay aragtayo dabadna waan eegado waan baqayaa anigu moogtahay dabadeedna markaasan rahay gabadhiyo yar muusoonaysa yar qusleysa dabadna waxaa war gabadhid male waa mid kareen magaaloo ku caayi mayse iska yara faduuli ani faduusha keentay heesta un baan doonay inaan dabadna waxaa hadaba afay garanaysaba ha ku faduulinne laba ereyo carabiya ayaan maaragtay markaa ku yidhi waxaa subxaana man khalaqaki سبحان من خلقك يعني واحد نسهن إلهي كو أبو ريد مكتا مكي كو أبو هي نسهن يعني وإلي أما عرب تبعيري عربي ولا سبحان من بركة وحلا لي يا أبو واحد زي مكاد دي كلي انت أسكران بيسي دي انت أسكران بيسي كان لي سبحان من خلقك أي شيء قاعد تجيب كو واحد وها إذا كبر دي ماركتي وش وضع عرسي عربي كو عرسي واحد تري شكرا بيتري شكرا
markaa taasay noqotay taa horta ma aragtay ila sii daa degtay dabeedna ilaa buundadii baan dhex taagnahay gabadhii markay soo socotay socoteen meel iga dhaaftay ma jirta iyana way istaagtay maxaa sidee gabadhaada meesha taagay oo ilaa faduli afka la galay dee bar haddaba wuxuun ku dheh la waad nacasinimee markaa wuxuu kolle waan arkaado xagganaad ka timiye ma dhinaca aad ka timi baad degan tihiin mise dhinacaan aad u socoto si isku kalsooni leh ragannimo leh aftahamo leh ayay gabadhii waxay tidhi maya ee xagganaan ka imi baan la degannahay qofufka tale dadku kala buruud sareeya xaqiiqa waxa weeye markaa intaas markay dhacday aniga biyo qabow baa laygu shubay gabadhii iska daa hadalan kuleeda waa la eegi kari waayey dabeedna marta baan iscanaataan idhi warheedhe sidan waa nacasnime markii aad laga soo bixi waabay tidhi miyaad jeceshahay meesha aanu degana inaan kusooto waaba caynka cajiib si iska nacasnimo baan waxaan ku yidhi haa oo runtii aan markaa waxba ku fadhiyin ujeeda lahaynoo iska uun dheh iska dheh uun way istadabtay waxay tidhi ina keen marmarbaa dee had iyo goor wax aanad ku talagelin markaadba kulanto wash bay kaa tidhaahdaa moogti inantii baan sidii neef xoolahay wadato iska dabagalay buuddadii baanu ka dhammaanay inamadii baanu sii dhaafnay geedkii bay hoos joogaan waxay u qaateen gabadha inaanu iskarannay maan odhan isuga iyo iska taga midoo dee waanigan ma joogo tam jidka sii soconay gabadhu saal ba iweydiisa waxaad kolley magaalada ma tihide xaggee baad ka timi waan u sheegay maya waa runtaa magaalada anigu mahiida xalaytaanu soo galnay muqoladii caynkaasa aydin ahaa oo adigu kumaatahay bay igu tidhi magacayga wanaagsan baan u sheegay waxay igu tidhi karan maayo laakiin xasan sheekh muumin iyo hadii ilaahay ka dhigo salaad dirbi iyo qolyaha waan maqlay waan aqaan bay igu tidhi waxaan aniguna naanaystaas baan leeyahay waqtigaas waxaa kun iyo sagaal boqol iyo toddobaatankii anigu markaa caanba maan ahay markii dambe aan naanaysta u sheegay naanaystii bay garatay guri deyr weyn leh ayay i hor keentay oo albaabka weyn marna la furay baabuurta ka gashale meel bay gacanta ka gelisay gudahay ka furtay soo gal bay igu tiri geed ku hor yaalla gurigay tiri halkan igu sug gurigii bay gashay kursi bay ii keentay ayay tidhi kulley waxaa jira wax cajiibahoo harkii galay buuddadii dadkoo dhan mimarayay kugu kallifay inaad iskay hortaagtide ma ii sheegi karaysaa waxaa kuu qasbay inaad halkii maaragta iskay hortaagto waxaan ku yidhi way jirtaa balqabsoo baan idhi taariikhdayda iyo noloshayda waa markii ugu horreystay meel bannaan aan gabadhiis hortaaga baan ku yidhi run baanay ahay ayaa jirta baan ku yidhi laakiin iminka kuu sheegi maaye markaan tago raadio muqdisho waxaan idhaahdo raadio muqdisho ka dhegayso waayahay bay tiri imisaad joogaysaan bay tiri waxaan idhi barnaamijkaasaanu sidnaayo laba habeen ayaanu joogaynaa dabeedna waan noqonaynaa waxaa tiri malaa waqtigii qadaday markay aragtay inaanay raganimo igu jirin malaa waqtigii qadada iska tago bal labada habeen markaa barnaamijka dhigtaan haynoo ahaato waa cajiib talo maxay damacday waayahay baan ku yihi si waa iska dhaqaaq anigu markan talana ma lihi go-aanna ma gaari karo oo wixii ay tiraahdun baa jira moogti socodku wa iga xun yahay haddii ilaahay ka dhigo aad baan u kala daadsanahay mar uu yaa ka hor kacanaa intaa hoos baan i maaragtay waan tigu malaaquladii oo qada doonatay meeshii aan kusoo degno maba qada doonatay madaxiya majaha dubo dhag baaban iskaro shantii iyo barhkii baa laytoosiyo la yihi caawa barnaamijkii baa jira dee toosoo haddii ilahay u diyaar garow markaa waxay tiri waayad ku saabsan in cabdilla xasan iyo daraawiishta iyo dagaalkaas anigu in cabdilla xasan baan matilayay oo baashii madaxa go iyo cadaay madaxa lagu duubanayay iyo kii jeeni qaarkii iyo seefo iyo daraawiishii la socota iyo wax riwaayaddan aniga xasan sheekh muumin baa wada samaynay geeraarradan aan akhriyayo anigu aanaha sameeyey intaasoo habeen baanu baydhabo ka dhigaynoon habeen walba matilayay meeshii baan imi laga dhigayay riwaayadda waxay silimo weyn oo ku yaalla xamar waxaa lee beled weyn oo layaal sheekh cali jimcaale silimaha sheekh cali jimcaale dadkii baa soo buuxay dabeedna waxaa layidhi nin baa noqota layada cali dheere ninka la baxay taliya baas wuxuu koray meeshii buu korayo wuxuu yidhi riwaayaddaasa gudisidna magaceedu waa ka jeedadaasay ka hadlaysaa raggaas baa alifay raggaas dadkaasaa jilaya kusoo dhawaada
marka markuu intaa dhameeyo isaguu soo daadegayay cidda bedelaysa koraysa meeshay bilaabaysa riwaayadda aniga ay ahayd anigoo xertaydii wata ayaan markaa koray masrax in cabdilaxsan baan bedelaya makrafoonka baan saas soo taagay markaa saas soo taagay baa dee kulliba dadkan bahalaha riwaayadaa dhiga waa iska caadi markay meesha soo koraan indhaha waxay siiyaan dadka saasuun baan isha u mariya dadkiio idantiyo kursiga ugu horeeya soo fadhidaan halka balaad ba geeraarkii aad tobanka habeen akriyaysa aadaad ugu aliftay balaad bahel hirig qoladii daraawishtayda ila socotay hoostayga gujinaysaa intaa dee hay hadal halkaa kii cali dheere iyo kooxda intaydii kale oo xaggii jooga baksinka yaraada halkaa igala hadlayo maxaa kugu dhacay wad wallaahi bay ka tahay waan soo qaban waayey markii dambaan arkay inaanu baadhiyo baxay hadal iyo waxbaan isku jacburiyaanan ka warahayno dabadeetana si degdegaa meesha uga soo daadego waaleex maxaa kugu dhacoon waan xanuunsanaya halkaasaan kursi ula baxo aan isweydiinaya wax igu dhacay baan ilaah dee aanan garanayn mogta oo waxaa jee mara markii meeshii dhadhoweyd baahe sidaan isaga fadhiyey ayay gabadhii ka soo kacday meeshiio meeshii aanu fadhiyna noogu soo gashay oo gabdhaha nala socda ee iskuulkaa ka socda ayaa qaar reer beledweyne yihiin oo ay markay soo koreen masaxa garatay abaar bay sheekaystay markii dambe yitu waxtay haye sayid maxamed cabdilaxsan iska war sayidku madrag ma sidaas u dharka u qaadan jiray macaynkaas adigu saalacankaasoo mooye waaye habeenkii hore saasi ku dhammaatay waa titiri bal marka labada habeen ay baasho idii dhammaato hayno ahaato waxay dhamaasan tahayna warkama hayo marka anigu labada habeenun baan ogahay habeenkii hore saasi ku dhammaatay habeenkii labaad show ninkii meesha ka ahaa gofernarka bara saabka ka ahaa ayaa ninkii annaga madaxda noo ahaa u yimi oo wuxuu yihi markaad labada habeen dhigtaan habeen saddexaad annaga noogu tabaruca oo waxaa ka soo baxa aanu sportska gobolka aanu hore ugu marino ku dhisino intaa noogu samafal noogu sameeyo shaway wuu ka aqbalay habeenkii labaad baa lasoo noqday halkeedii bay ka bilaabatay masaxii baan soo koray mooyi mana daayo waa iska balwade siduu baan dadki eegay laakiin markaa habeenkaa gabadhu may fadhiyin si wanaagsan oo caqiibal u ragadnimole baan ayaan qaybtaydii u matilay dabadeedna baashii way dhammaatay markii intii ugu dambeysay lagu jiray baan anigu alaabtaydii qaato dibaddaan u baxayo silimaha hortiisa ayaan kooxda inteedii kale isiri ku sug ulba koorada u aasitay baa sidaa ugu tiirsanahay dadkii albaabka weyn buu ka soo baxay saasuu ii hormaraya anigu maansila waan baraad la ahay dabadeedna waxaan arkay dadkii soconayay saddex qof oo ka soo bayray waxay yar markay soo jireen bay laba istaagtay qofna hore uu soo maray kaanin waa gabadhii iska waran bay tidhi waa nabad soo caawa hawsha idinkagama ekayn bay tidhi maya waxaa idhi gobolkaa naga codsaday inaanu habeen dambena dhigno oo wixii ka soo baxaan iyaga ugu deeqno waxaan idhi beledweyne layrkiisa waxaa la baktin jiray 12 habeennimo markaa rubuc bay laadahay waxaan idhi dee bal kule wakti dambe aan ilaah aan kusii dhaweeyo gabadhii baanu israacnay intay ilaa hadlaysa baa gabadhii kale yaada heblaayoy jawo iyagii way iska tageen anigee gabadhii baa isku soo hadhnay waxaanan kusii dhaweeyeyna wadi waan kaxay markaanu buundada markaanu webiga qarkiisii tagnay halkii buundada laga korayay ayaa layrkii la baktiyey waxay tihi magaaladaana ka aqaano buundada ka gudbaye adigu hadhowma soo gudbi kartide iska noqo diman hadda habeen dambe aan maaragtay barnaamijkaasi jiro dambe habeen dambena horta ku darsada showintii aan gabadha sii kaxeeyey baa ninkii bare saabka ku soo noqday ninkii madaxda ahaayo wuxuu ku yidhi waayo waxaa yar cabanaya qoladan musica tumaysa militariga marka wuu ku soo noqday wuxuu yidhi habeenkii aanu idin weydiisanay waanu ka noqonaye fasax baa tihiin iska taga anna gabadhii waxaan kaga yimi habeen dambe ayaa barnaamijka dabeetana waxaan imi meeshii oo layska seexday ana waan iska seexday oo shantii barkiun baan qaylo iyo buuq maqlaya waan hurdaa waxaasi waad riyoonaysaa haddana wakti malaa nus saac ka bacdi baan indhaa kala qaaday mise baabuurka weynaa ee aanu wadanayba waxaa la soo geliyay gudaho waa la raraya saasaan usoo toosay cidna lamaan hadlinay waan iska sii jiibsanay dabeedna waa laykiciy waa la tegayaa toos baa laygu yihi xaggee la tegaya waa la baxaya meelan caawa bahashii meela jira waa tii layna fasaxay waxa kale maan samaynay marka alaabtaan sitay iyo hawl kale maan gelin qasabad halkana ayaan intaan wajiga mariye biyo ayaan ka baxay meeshii oo makhaayad kasii horjeeday meesha kuraasi dibada taalaan mid ku fadhiistayo shaaban isaga yeedhay idoo koobkii shaahi hor yaalla baabuurkii oo lasoo raray soo dhaqaaqayo makhaadiibu horyimo waa laga soo digayo dadkii quraac iyo shaahi fadhiisteen kii madaxda ahaabay soo fadhiistay cali dheera la yidhaahdaa waxaan idhi war waan xanuunsanayaa
kulaba in badan baynu xamar ka sokaynay haddaynu caawa iska joogno oo aynu berita tagno ka war waayo dee gabadhii ayaan darada joogta waxa weeye gabadhii oo aanu ku kala nimi waanu joognaa caawa kow iyo iyadoo saacaddani saacad la sii mari karo oo la odhan karo dee waanu tagnaye nabadgelya aanay iga ahayn kiibaa markaa idhi waan xanuunsanaya ma socon kare aynu caawa iska joogno wuxuu nimankan militarigaaba ayaa dil ay ka dhago degdegsan oo diidano waanu iska tegaynaa marka baabuurku sariir buu leeyay shirka ah taa iskaga jiifso waanu iska tawakalayna maarakay inaan rajo jirin lagu joogaa markaa dadkii intay kuraya anigu waan iska socday baabuurkii baan kurayo baabuurka dhexdiisa waxaad labadiisa dhinaca kuraasibaa sidaa u safan dhexdana furshaan baa taalla oo maalintii ama habeenkii marka baabuurku nala socdo qofkii doonayana furshaantaasu ku seexanaya haddii aad doonaysa kursigaas waxaad ka daawanaysaa dhulka marka anigutan baabuurka kore baan furaash iskaga seexda saan u jiifay ayaan arkayaa niyadan ka daawanaya waa lasoo korayaa waa lasoo korayaa waa la fadhiistay waaka buuqa keer dabeedna baabuurka la istaaray markii lagu rogay ee uu guuxay baan furaashkii kasoo kacayo kuraasidii waa mid kusoo fadhiistay dabeetana sidaan u arkayay buu dhaqaaqay wuu socday baled weynani qofkii arkay wuxuu socdo markaa waddadii dheerayd ayuu ku dhacay kursigii baan ku fadhiyaa weli magaaladii baan sii eegayaa marba marka waa adiga arkay marba way sii durkaysaa way sii yaraanaysaa way sii yaraanaysaa adigu markii ugu dambeysay maaragtay ayaa sawirkii lumay dabeetana furaashkii baan iskaga noqday halkii baan iska jiifsaday dabadeedna waxaa lay toosiyey buulo burtay iyadoo baabuurkii taagan yahay male qoladii buulo burtaa baabuurka is hor taagtay oo tirina dhaafi maysaana caawa noo dhiga may horta intaanaan buulo burta gaadhin tuulo layado koranto uunu ayaan hurdadii aan galay waxaan ku riyooday anigoo weli beled weyne jooga oo dee meel iska barwaaqa ahoo gabadhii haddii ilahay ka dhigo aan gabadhii la joogo daadu sheekacaynkaasoo markaan toosay ayaa lakabisa koranto uunaan u marayna hurdadii baan ku noqday dabeedna waxaa ii xigtay buulo burti baabuurkii la hortaagay oo laleeyahay na dhaafi maysaan halkii baanu habeenkii joognay subaxdii baanu ka baxnay 12 maalinnimoaanu xamar galay gurigii baan tago waan seexday 6 fiidkii baan toosay magaaladan jaadu doontay waan hadaba dee ilaa gabadhii sida kuwala timaadee waad ogeydeene dee waad ogeyd sidaa kuwala timaadeene balaatan ballankii uun ballankii fuli dabeedna habeenkii baan u fadhiistay qalinkiiyo waraqda waxaan kala qaaday iftiinadii iga soo galay daaqadda lixdii subaxnimo dabeedna markaasaan ka kacay sidaan lixdii toddobadii qiyaastii meelaha u fadhiistay dabeedna sidaas bay hadii ilaahay ka dhiga maartay sheekada gabadhaa la yidhaahdo beerluna iyada sheekadeeduna sidaas bay Dio yara la gua barisu
perugo chorou. Sou velho e sambado, ele é que o elebate. Bancabari margalada, sou bocora chocto. E a da rabla mudo, pela de rauen que eu. Tiba bogo chachudo, algore la mudo, barkana asanki, bidhmidi gisgaro, bulala wuhideyo, barkuse haneso, barkane sagaro. Wanay sabalo igu bertela sho u busele mambar صوبني بكحلي
gortay bariidi babu kifuli anna balka man kurin Thank you.